halkan waa suuqa cusub ee magaalada Boosaaso qaybtiisa kaluunka oo ay dhawaan dawladdu soo dejisay kaluumaysatadii laga soo raray suuqii hore ee Nagfish mar aan maanta booqanay suuqa ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladda suuqa qaabka uu u shaqeeyo iyo nadaafadiisa waxaan tagnay xilli inta badan kaluumaysatadu ay suuqa ka maqnayd waxaan ku sugnaa suuqa dad yar oo kooban qiimaha kaluunka ee suuqa magaalada Boosaaso la kala siisanayay ayaa cirka isku sii shareeray waxaana halka xabo ee kaluunka hadii la soo helo la kala siisanayay 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah kaluumaysatada ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayaan nadaafad xumada ka jirta suuqan iyagoo sheegay in uusan suuqan aan loogu talagalin in kaluun lagu qalo bishaara waxa ay ka mid tahay haweenka kaluunka ka iibsada suuqan oo dib u sii shiila waxa ayna makhaayad ku leedahay gudaha magaalada Boosaaso waxa ayna nooga warbixisay sara u kaca qiimaha kaluunka iyo saameynta dhaqaale uu ku yeeshay awal ka war kaluunka inta ayaa qali jirtay wax badatay baan gadi jiray hadda laakiin waa wajiga jeex jeexaas ii marwaya oo qaali iga ah isma bixinayo xasnaa macmiishii meesha kugu baratay ay ka weyn intee hadda ku soo iibsatay intee ku soo iibiyay hadda taan waxan ku soo iibiyay maayo lacag awalna intee laga siin jiray 300 200 iyo kanta saamee weyn bay loo yeelay kaluunka laga waayay badda marka laga yimaado sare u kaca qiimaha kaluunka oo loo sababeynayo dabaylo ka jira badda iyo kaluumaysatadii oo qaarkood aan shaqo tagin ayaa haddana haweenka ka ganacsada kaluunka ee ku sugan suuqan waxa ay ka cabanayaan nadaafad xumada ka jirta suuqan dadkii meesha la keenay looga tagay dan yar bay lahaayeen dad baahan bay lahaayeen dad dheeragsan bay lahaayeen dad indhalac bay lahaayeen dad curyaamaca bay lahaayeen midna looma danayn cidla lagaga dhaqaaqay waa lagu daadiyey dadkii macluul iyagaa gidaarada ugu bakhteeyay kaluunkii baa yimi kaluunkii markii halkaa la keenay naag waliba khasaare 100 milyan bay jiiftaa maxay ku jiiftaa halkaas la keenay biyo macaan baa lagu dhaqayaa waa xumaanaya biyo ma laha wax allaale iyo wax yaala meeshan oo aad uga muuqa idinka muuqataa ma jirto anagu waxaanu ahayn dad dan yaroo masaakiino magacayga waxa leedahay caasha cabdullaahi maxamed waxaan ka mid ahay gabdhaha kaluumaysatada ee suuqii Nagfish ee dowladdu soo bandowgareysay ka shaqaysan jiray dowladdu waxa lagu yaqaanay maatada markay meel u baahato waa xero dowladeed la yiraahdo laga saarayo in meel loo diyaariyo oo la yiraahdo halkaas loo baahan yahay laakiin halkan dega laakiin dad la yiri laydinma baahana meelna laydinma hayo baanu noqonay anagu hal subax baa meeshaan ku shaqaysanaynay amarna la soo saaray waxaana la yiri laba beri baad haysataa fajicise nagu noqoto waxaanu moodnay dee laba beri gurka kirada aanu ugu jirno xitaa waxa weeyaan in bisha ay gurku raadsayaan la yiraahdaa waxaanu malaaday waxba iska bedeli doona amarkii sidii uu noogu fulo labadii beri hadday dhamaatay meesha waa la qafilay saddex beri iyo afar beri hadaanu mudaharaadayno qaylinaynay waxa weeyaan cabanaynay miidiyaha meel walba ka hadlayno xitaa naloo diiday saxaafadda inay cabashadeeda duubto oo aan de Facebook-ga iyo meelahaas cabashadayadu ka gudbaysay suuq halkan oo la dhisay oo hay'ada dhisteen oo dadkii ganacsatadii naga horeysayba wada diideen oo waxa weeyaan caqabado jira loo wada diido looga carareeyba anagoo kaluumaysata oo kaluun iyo dhibaatadiisa wadana nala keenay qaab kaluunna uma dhisna bulaacada male wasaqdu ka baxayso biyo badeed oo qasabada lama keenin bulaacada wasaqda qaadaysa bad tagmeysa meel yar oo xidhan weeyaano markay buuxsanto waa in man la doonaa ay fagaan meesha maantana laga soo raray waxaa noo dhisay siyaad bare Nagfish baa la yiraahdaa kaluunka loogu talagalay baraf bay noo lahaan jiday kaluunka aan gashano iyada dowladda siyaad bare jiro ilaa iyo abtina oo burburkii siyaad bare ilaa iyo hadda waanu deganay maalin baa naloo yimid nala ka barakiciya waxaan dhinana ma leh waxna nalooma sheegin dalka ma Soomaali baa leh mise dadka qoryaha sito oo na barakicinaya baa leh mise gaalkii la dalay xumaa baa leh noo sheega mise imaaraad baa leh dowladda degdeg baa amar uga siweynaa inay noo sheegto dalkan waxa leh iyo waxa mas-uulka naga intaba ina loo sheego marka waxa ka cusay dowladda dadkan inay meel u gusto hagaagsan ay shaqadooda ku guutaani meeshaan suuq baan maafi kabaasati umale kulaadi waa xiran yihiin oo uraysa meel walba qaybta loo fadhiin karo meel walba lama joogno marka dowladdu waxa ku cusay bifadlik madaxda u sareysa waxa ku cusay inay dadka meel ay ku ganacsadaan u dhisaan dhaqra sicin xasan dhaqra aragsan u baahinta daljid galada Boosaaso.